حكومه ده قامين يوم مدحوينها عصبه ودنك مرايكنك جو بايدن هيا وحا اي عدي سي ان او بلامي دونو ان سي ترتيب ترتيبا اي مرايكنك او سو غلان كمانا قف او مغنقليا دون اه او ها تنكو حيرنا ودنك مكسيكو اي حد كلالة ودنك مرايكنك هل كاسي او قار كميدي اي سنده لصور دافي بجوغين ما داما دونالد ترام او عقبت كنوغضي waxa uu sheegay in laga bilaabo todobaadka soo socda inuu ka hawl geli doono codsiga 25,000 oo qof oo dacwadooda magangeliyo doonka ay haatan diyaar tahay dadka magangeliyo doonka ayaa marka hore waxa laga rabaa in ay isa soo diwaan geliyaan oo ay soo maraan baaritaanka cudurka dunida saameeyay ee COVID-19 ka hor inta aan loo ogolaanin in ay ka soo talaabaan xuduuda u dhaxaysa wadamada Mareykanka iyo Mexico gudahana ay u galaan wadanka Mareykanka oo ay hamuun badan u qabaan talaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu laalo siyaasadihii sida weyn loo dhaliili jiray ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump kaasi oo 4 sano ee xukunka Mareykanka uu hayay ay cadaawad badan ka dhaxaysay isaga iyo dadka muhaajiriinta oo uu ahaan in cunsuriyad badan oo cadaan jacayl ay ka buuxday taasna ay keentay in wadamada qaar iyo waliba sidoo kale dadka muhaajiriinta ah oo ka joojiyay wadankiisa isaga oo sidaasi la mid ah gudaha Mareykanka dad badan oo xabsiyada ku jiray dacwadahoodana mar uun rajo ka qabay in dib loo furo ka soo tarxiilay wadanka Mareykanka Trump ayaa sanadkii 2019 waxa uu meel mariyay sharci dadka magangeliyo doonka ka hor istaagaya inay soo galaan gudaha dalka Mareykanka sharcigan ayaa dhigaya in muhaajiriinta magangeliyo doonka ee ka soo talaabaya dhanka xuduudaha koonfureed ay ku soo hakadaan wadanka Mexico inta dacwadooda ay go'aan ka gaarayaan maxkamadaha arrimaha socdaalka ee gudaha wadanka Mareykanka kuwaasi oo iyaga laftooda madaxweynaha taabacsana fikirka madaxweynahana mar walba u meel marinaya markii la fiiriyo arrimaha socdaalka iyo waliba dadka muhaajiriinta kuwa la xireera balse maalintii ugu horeysay ee uu xafiiska la wareegay ayaa madaxweynaha hadda xukunka haya Joe Biden waxa uu laalay sharcigaasi isaga oo sharcigaas iyo kuwa kale taba qalinka ku duugay si uu u tirtiro waxyaabihii uu ka tagay madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald Trump oo aysan isku fiicnayn isaga iyo xisbigiisa ama labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga gaar ahaan xisbiga jamhuuriga oo uu ka soo jeeday Donald Trump laftiisu oo cadaawad badan u qaaday marka la fiiriyo arrimaha wadanka Mareykanka iyo siyaasadihiisa isbaranbarayay ee tirada badnaa mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka magangeliyo doonka loo ogolaan doono in ay gudaha u galaan wadanka Mareykanka balse ay tahay in marka loo baahdo ay yimaadaan maxkamadaha ku yaala magaalooyinka ay ku wajahan yihiin amaba la dejiyo marka loo fiiriyo xaaladda dacwadooda iyo sida ay ku doonayaan magangeliyada wadanka Mareykanka waana mid qof walba ku qasbi doonta gudaha Mareykanka markuu tago maalinta loo baahdo in uu maxkamadahaasi soo keeno magaalooyinka xadka ku yaal ee ay ku xayiran yihiin dadka muhaajiriinta ayaa waxa haatan ka jira falal dambiyeedyo badan waxaana sanadkii la soo dhaafay hay'adda samafalka ee Human Rights First ay sheegtay in qoysaska la soo celinayo caruurtooda iyo waliba dadka waaweyn la geynayo xariya ay ka jirto xaalado aad u halis badan oo dadku ay ku wajahayaan afduub, weeraro, tacadiyo, galmo, hanjabaado iyo waliba dhibaatooyin kale oo aan u roonayn dadka muhaajiriinta dawladda Mareykanka iyo xukuumadii uu madaxweynihii hore wadanka Mareykanku uu mas'uulka ka ahaa waa Donald Trump ayaa waxa ay hay'adaha xuquuqul insaanka ku dhaliilayeen habka uu ula dhaqmay dadka muhaajiriinta ee xuduudaha wadankiisa gaar ahaan dhinaca koonfureed ku sugnaa kuwaasi oo qaarkood caruurtii iyo waalidkoodii xitaa la kala qaaday dhibaatooyin kala duwan ay soo wajaheen sidoo kale dadka wadanka Mareykanka gudihiisa ku sugnaa oo muhaajiriina oo lagu celiyay wadamadoodii ayay dadka xuquuqul insaanka u doodayay ka dayriyeen waxa ayna sheegeen inay halis ugu jiraan in dhibaatooyin loo geysto iyo in ay iyaguba kooxaha xag jirka ku biiraan kadibna ay dad kale dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka qaxootiga ee magangeliyo doonka doonayana Mareykanka inay iska dhiibaan ayaa haatan ku sii qulqulaya
حدود ودن مكسيكو يضع او اي جرين ضد بدن او هالكاسي مركي هربا كوسوغنا كنا سوغي ينتا او حكم كاكتاغ يما دحويني هورته اي حدا بني اي بوس كاسي ضد بدن او دافاه دوني دا كوسوغا ايا وحا اي فرصد مهيمة او اركيان ان مرؤون اي وايان مدحوينيه لغن كيسو او سنواناك سنين سياسة ديسا ودامدة دوندو اي كدنكا فارين دونالد ترامب سي اي مرو نلوشو دا وحوغة بدلان يغو او بيكسانا يودن كامريكان كا هو ايو اركان ان او رجدو دا نلوليد وحوين كبدلي دونو سيدو كالاتوه داد بدن او اندها كو هايي تاكتان كا دونالد ترامب يدورشادي ودن كاسي كدادي ايا هاتان فرحاد وين دريميا كدب مركي اي وقادين إن دونالد ترامب أو ميشا كتك داد بدن أو يغاه إيا عرور تودي لكالا حيري قويساس إسوايي إيا ولي بسيدو كالات والدين إيا عرور مدبّي هوف نبكو كالا مغنا أيا هاتن دونيا إن أي مركلاتو نلشوضو ديب أمي دود داد بدن أو دعوذو دا كاقوستي أيا هاتن ديب أبي لابي وحاباسو رن وحي آمين سيهن إن أي رجاقل نيسو عرنتا مدحويناها جو بايدن او قاضي يتلابو ينك لحرير مهاجرين تتاسي او حلقان اي سوين دادك ارمها حقوق الانسان كا ادو دا سورد وين ايا لكن ولي وحاجر داد دليل هيا سياسة داسي او شيغ ايا ان ودن كا مريكان كا اوسن مهاجرين كلا يدد ودن مدو دي سوها لغي اوسن قادي كرين لكن حزبك ديمقراطيك اي عادة دي ستاي ان اوسن وحابها ارمها سلحرير مرنبت لك جلق اوسن اوسنين وانا مدى حدا كموقتا مدحوينها عصب اي ودن كا مريكان كا جو بايدن